السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقالكان وحان كو قد قلت دوننا قيبتي كدنات اكساس كان شالك سو شقيني اما فيديو وان فيديو يكهوري اكساس اجري او اها باي y is equal to باي دريفاتيف مركي لغو سمين ايو y is equal to باي دريفاتيف كاد وكو ليك جاي dy over dx كي زيرو reason سواب مركي حالكان وحان كو سوينينا سواب y is equal to pi a lactate derivative function keda 0 lactate reference anako ka digineyni unit cycle ka waxaan isticmaalayna unit cycle ka si aan u soo saarno dy over dx halkaas waa 0 90 180 270 okay 0 markii la joogo coordinate ku waa 1,0 90 waa 0,1 180 waa -1,0 270 waa 0,-1 okay waa coordinate kiska oo unit cycle ku la isticmaal okay by waxaan ognahay degree ahaan in degree form by inay leedahay 180 degree obviously okay unit cycle marka fiirisid halkaas waa 090 180 halkaas waa labada coordinate waxay u kala qoran yihiin y x, y marka fiirisid x waa -1 halka y na ay leedahay 0 therefore sidaas awdeed dy over dx waxay leedahay 0 okay marka midan waxaa lagu soo saarayaa kelito unit cycle when a by haday tahay waxaa lagu soo saaraa unit cycle ka adigoo isticmaalaya reference ka dhignay equation ka saddexaad sida tan ay leeyahay okay equation ka saddexaad eedeeda ama mideedu koowaad saan ay u qoran tahay 2x square plus 4x all over x differentiate ayaan leeyahay differentiate 2x square plus 4x all over x okay differentiation markan ku sameeyayna waxaan sameeyayna factorization aan ku sameeyayna ama factor out aan ku sameeyayna okay maxaa common ah ay wadaagaan 2x ayaa common ah ama least value ay wadaagaan waa 2x okay 2x banaanka dhigo x plus 2 all over x y okay 2x square with x iyo x isla baxayaan halkan waxa ku soo haray waa 2 oo banaanka taalo 2x ku dhufo waa 2x plus 2 times 2 waa 4 okay hadda ayaan waxaan ku sameynayaa marka differentiation dy over dx halkan derivative ku sameey 2 to raise power 1 minus 1 kan waa constant value waa ever ama sideedu waa iskaga tagayna 0 ku beddel halkaas okay 1 minus 1 waa 0 number power ki 0 yahayna wuxuu leeyahay 1 halkaas 1 ku beddelo 2 times 1 2 ayuu leeyahay dy over dx waxay la eegtahay 2 ay la eegtahay halkaas ayaan u gudubnay waxaan gudbeynaa b su'aasha saddexaad qaybteeda b ayaan u gudbeynaa sida tan ay u qoran tahay x square minus 6x plus 4 all over x saan ay u qoran tahay okay si la mid ah midaanna waxaan ku sameynaynaa waxaan midaan ka horeysa aan ku sameynay ugu horeen factorize ayaan ku sameynaynaa group ayaan u kala dhigaynaa factorize ayaan ku sameynaynaa aan factor ayaan ka bixinaynaa number of common ka ay wadaagaan ayaan factor kaga bixinaynaa okay x ay wadaagaan waa least value okay x square x u qayb waa x 6x u qayb 6 soo horeyso all over x ay denominator kan way wadaagaan 4 all over x de meeshaan fududay waxa kaagu soo bixiso x minus 6 plus 4 all over x okay halkan markan joogo ayaan waxaan ku sameynayaa differentiation ayaan ku sameynayaa power 1 minus 1 number kan 6 waa constant 0 ku beddelo okay 4x power negative 1 ayadan differentiation ayaan ku sameynayaa negative 1 minus 1 ayaan leeyahay okay labadaas waa 0 okay minus kan halkan yaal minus ka gudaha ku jiro isku dhacayaan plus ay noqonayaan kadib meeshaan labadaas negative ay kasoo bixiso halkan x power 0 1 ku beddelo labadaas minus isku dhufo waa positive 4x negative 2 square
اوكي halkan marka power maadaama uu negative u yahay reciprocal ayaa ku dhacay wuxuu noqonayaa marka 4 all over x power 2 maadaama power uu negative yahay reciprocal ayaa ku dhacay ama hoos ayuu aadaa si negative kooga baxo negative kuna uu ka baxaya positive ayuu noqonayaa sidaas ugu gudbeynaa qaybteeda ba waxaan ugu gudbeynaa su'aasha saddexaad qaybteeda C ayaan ugu gudbeynaa su'aasha saddexaad qaybteeda C sida tan ay u qoran tahay 4x cube minus 5x minus 3 all over 2x sidaan ay u qoran tahay ayadana qaab noocee ah ayaan u xalineynaa ma isku mid baa mise way kala duwan yihiin dabcan waa isku mid differentiation markaan joogno wax ay ku kala duwan yihiin ma lahan marka 4x cubic minus 5x minus 3 all over 2x sadeed wara functionka okay maxaan sameynaa waxaan sameynaynaa si lamid ah ayadana factor ayaan ku sameynaya factorization ayaan ku sameynaya waxay wadaagaan x ay wadaagaan x banaanka dhigo x x u qaybi x square soo hareyso minus 5x aa la bixiso 5 aa kuu soo bixiso minus 3 all over 2x oo hooseeya okay x ay isla baxayaan okay bracketka 5 uu ku egyahay labadaas isku gruba x iyo x isla bixi 4x square meeshaan waxaa kaga 4x square minus 5 all over 2 de minus 5 all over 2 minus 3 all over 2x mujeeda yani 3 factorization kumaana sameynin wax factorization laguma sameynin ayadoo denominatorka in la wadaagto mid sareeya okay meeshaan fududay by 2 1 by 2 waa 2x square minus 5 all over 2 minus 3 all over 2 x power 1 yani x ka hoos ayuu yaalay si kor u soo qaado power kiisa ayaa wuxuu noqonayaa negative kor ayuu soo aadaa okay differentiation ayaan ku sameynayaa halkan ama derivative ayaan ku sameynayaa labada ku dhufal or galaga dhig minus 1 dheh kaasna waa constant waan kasoo tagay negative 1 halkan ku dhufo x negative 1 minus 1 dheh okay labadan isku dhufo waa 4 halkaasna waan kala jaray x min plus labadaas minus way isku dhacaan plus way labadaasna way isku darsamaan negative 2 negative 1 negative 1 negative 2 ay leegtahay okay 4x square plus 3 all over 2x square marka hoos ay soo aadaysa maadaama negative uu ku jiro positive ay noqonaysaa dy all over dx waxay leegtahay therefore 4x square plus 3 all over okay meeshaan waa square maahan waa 1 maadaama 2 minus 1 waa 1 leeyahay okay 2x square dy all over dx intaas ay leegtahay okay halkaas ayaan gudbeynaa number 4 beji kale number 4 sidaan ayay u qoran tahay su'aasha afaraad sidaan ayay u qoran tahay ayadana sidaan ayayna leedahay waxayna leedahay su'aashan differentiate each of the following with respect to x sidaan ayay u qoran tahay differentiate each of the following with respect to x okay a sidaan ayay u qoran tahay negative 3 all over 8 x power 4 minus 6 x plus 7 okay negative 3 all over 8 x maadaama uu hooseeya yahay kor ayaan soo aadeynaa kor ayaan usoo qaadeynaa negative ayuu noqonaya marka powerkiisa minus 6 x plus 7 okay halkan qaybtan ayaan waxaan ku sameynayaa differentiation ayaan ku sameynayaa negative 4 hor gala ka dhig oo ku dhufo qaybta hore negative 1 na ka jar ama hal ka jar 7 waa constant ibra ayaan ku bedelayna ama mise waa kasoo tagayna okay negative negative isku dhacay waa positive by 4 waa 1 by 4 waa 2 okay x baa waa negative 4 negative 1 waxay leegtahay negative 5 halkaasna baawaradu waan kala jiraaya 6 ay iga soo bixiso 3 all over 2 x baa waa negative 5 minus 6 dy all over dx marka waxay leekaanaysaa qaybtan ayaan fudanaya 3 all over 2 x power 5 negative ayaa ka baxaya hooseeya ayuu uga baxaya ama reciprocal ayuu noqonaya okay qaybtaasna halkaas ayaan iga soo gudubday
وحن أوجد بينا سؤال شافرات قيب تدبي أي أوجد بينا. أوكي سؤال شافرات قيب تدبي صدام أي أخرن تهي. لو حي أخرن تهي 3x باوا 4 plus 5x cube minus 4 ألا برا دي كلك سان أي أخرن تهي. أوكي ديفرنسيز مركان كوسمين إنه function كمشان 4 ألا برا radical x ay waxaan u bedelayna right dib ayaan u qoreyna 3 x power 4 plus 5 x cubic minus 4 x negative half ayaan leeyahay maadaama result hooseeya radical u yahay radical maadaama uu hoos maray kor wuxuu ku soo aadaa negative ku soo aadaa okay qaybtan ayaan fududeynayaa 5 times 3 minus minus 4 times a half or negative a x by negative a half minus 1 okay qaybtan markan fuday labadan isku dhufo waa 12 3 times 4 waa 12 4 minus 1 waa 3 by 3 plus labadan isku dhufo waa 15 labadasna kala jir waa power 2 minus kuwan fuday minus ki plus ka isku dhacay labada minus isku dhacay waa positive 2 ay kaga soo bixis x power kaas negative a half iyo minus 1 marka dad negative 3 all over 2 ay ku soo rays okay okay function ka let us write form kiisa oo qoreyna 15x square plus 2x waxaan le all over de hooseeyay noqonaya marka hooseeyaha 2 ga waa root ay noqonaya 3 gina power ayuu noqonayaa marka function ka saana u qoreyna qaybtaas markaas aan gaga gudubnay waxaan aadeynaa su'aasha afraad qaybteeda C aan u gudbeynaa okay su'aasha afraad qaybteeda C ayadana waxay qoran tahay 3x square minus 40 square all over 3 saana u qoran tahay okay function ka markuu saan u qoran yahay wax common ama haysano ama wax ay wadaagaan ma haysano waxaan ku sameeyaynaa waan kala qaadayna group group waan kala qaadayna yaani denominator ka hooseeyaha ayaan kala qaadayna 3x square all over 3 de minus 4t square all over 3 de saan u kala qaad okay halkaan markaan joogo waxaan sameeynaa fududay 3 iyo 3 isla bixi halkaan waxaan soo haraayo x square minus 4 all over 3 t square halkaan markaan joogo waxaan ku sameeynaa dy all over dx ama differentiation ayaan ku sameeynaa ama derivative ayaan ku sameeynaa okay x power 2 2 ga maadaama baa uu yahay horgal ka dhig 2 minus 1 de 4 over 3 oo ku dhacsan 2 2 minus 1 okay la isku dhufo waa 2x labada way kala jarmayaan minus 8 over 3 2 minus 1 waa 1 leeyahay okay aydan dy over dx keda saas ayay noqonaysaa qaybta c halkaas ayaan aydan kaga gudubnay waxaan u gudbeynaa exercise kan qaybtiisa su'aashiisa shanaad ayaan u gudbeynaa su'aashiisa shanaad waxaan rabaa qaybtiisa d ayaan u gudbeynaa qaybtiisa d exercise kan saan ay u qoran tahay aydana wuxuu leeyahay 3 radical x minus 4 all over 7 sidaan ay u qoran tahay exercise kan qaybtiisa ni sidaan ay u qoran tahay okay function ka qaabkan u qoran saa u xalinayna ama qaab nooce ayaan ula macaamilayna okay waan kala qaadayna marka function ku usaan yahay sida midkan midkii ka horeeyay u soo qaadnay u kala qaadayna asina 3 radical x all over 7 oo gooni ah minus 4 all over 7 oo asigana separate ah into separate ways aan u kala qaadnay okay waxaan sameynaa marka 3 all over 7 radical ka maadaama uu sareeyay uu yahay yaani hooseeyay ma aan kor u joogo somaan okay maadaama uu kor joogo waxaan leenahay a half minus 4 all over 7 4 all over 7 waa constant waa qiimo constant ah therefore 0 ayaan ku bedelaa waxa ii soo haray 3 all over 7 x power a half negative a half minus 1 de okay 3 all over 7 negative a half all oo ku dhacsan negative a half times x negative a half minus 1 hooseeyaha waa negative 2 hooseeyaha waa 2 okay meeshaan
radical radical ku waa positive sababtoo ah hooseeya ma aan saru jooga marka hoose waa 2 qayb waa hal ku dhufaa leeyahay minus 2 qayb waa 2 hal ku dhufaa waa 2 leeyahay kala jar negative a half ku soo baxay 3 over oo lagu dhuftay negative a half 3 times negative 1 waa negative 3 2 times 7 waa 14 baa waa negative a half okay sidiisa u qoreyna 14 radic oo ku dhacsan x baa marka waxa ka baxay negative ka baxay somaan baa waa a half okay 3 de all over radical 14 x waa ka saasan u qoreyna marka wuxuu noqonayaa 3 all over 14 radical x saan u qormaya yani a half ki ayan waxaan u qoray formatkiisa negative ku jiray si negative kan aga saaro hoos ayuu aaday radical ayuu galay okay qaybtan qaybti CD question ka afaraad qaybteeda D halkaas ayaan kaga gudbeynaa waxaan u gudbeynaa haddana marka question ka shanaad se u qoran yahay wuxuu leeyahay find the coordinates of the points on a curve y is equal to thus at which the gradient is 3 marka qiimaha function kana waa la siiyay at the same time gradient kana waa la siiyay waxaan la weydiiyay coordinates ka ayaan la weydiiyay yaani baraha ayaan la weydiiyay okay baraha markaan xalineyno qaabkan ayaan u xalineynaa function ka aan qorono meeshaan i qaybi okay function ka saan ayuu u qoran yahay y is equal to x cube minus x cube minus 3x square plus 6x plus 2 dy over dx kiisana ama gradient kiisana wuxuu leegyahay 3 ayuu leegyahay okay marka halkan markan joogo waxaan sameynayaa function ka ayaan derivative ayaan ku sameynayaa ama differentiation ayaan ku sameynayaa function ka si aan u helo dy over dx oo la'eg function gradient ha la isii okay 3 times dheh x 3 minus 1 oo ku dhacsan 3 times 2 x 2 minus 1 plus x 1 minus 1 number 2 waa constant always constant value na ever ayu leegay waa iskaga tagayna ama ever ayan ku bedelayna function ka iyo formatka waa 6x plus 6y okay markan derivative aan ku sameeyay ama dy over dx function kan taas ayaa isoo baxday okay mid xusuusno gradient function ka waana la siiyay waxa aan soo raadinay waa gradient weyn ama expression ka gradient aan ku raadin leen okay function kan barta markuu joogo iyo waxa isleeg gradient dy over dx taas iyo function kan oo isleegiin marka waxaan ku sameynaa equate aan ku sameynaa oo isleegaysiinaya 3x square minus 6x plus 6 is equal to 3 dhankan soo mari negative ay noqonaysaa waa kala jare 3x square minus 6x plus 3 ay noqonaysaa labadaasan kala jare soo is equal to 0 quadratic function uu noqday marka function ka qaab waxaan u xalnaa qaab quadratic form ahaan oo xalnaa ama product rule aan isticmaalaa ac 3 times 3 waa 9 product of ac coefficient of b waa negative 6 think of two numbers marka laba number ka fikir marka isku dhufatid 9 positive 9 ay ku siinayaan marka isku dartid negative 6 ay ku siinayaan obviously waa negative 3 iyo negative 3 negative 3 negative 3 hadda isku dhuftid waa positive 9 negative 3 wala negative 3 waa negative 6 okay function ka aan ku bedel marka barta b waxaan ku bedelaya labada number aan ku bedelaya 3x square minus 3x minus 3x plus 3 is equal to 0 factorize by grouping hadda laba group aan ka kala dhigaya factorization aan ka bixinaya aan factor a wadan ku sameynaya okay factorization by grouping okay halka markaan joogo waxaan sameynayaa maxay wadaagaan marka bracket kaas waxay wadaagaan 3x ay wadaagaan common number ka dhaxeeya ama common value ka dhaxeeya waa 3x okay isla bixi waa x qaybta kale la qaybi waa 3x loo bixi 3x waa negative 1 qaybtan maxay wadaagaan 3 bis wadaagaan 3 la bixi waa x 3 u qaybina waa negative 1 okay labadan bracket way isla yihiin mid iska tur mid soo qaado horgalayaashana soo qaado 3x minus 3 is equal to 0 x
minus 1 is equal to 0. Okay, qiimaha x halkan ka raadinaya 3x waxay leegtahay positive 3. All over 3 halkan, all over 3 halkas. X waxay leegtahay 1 ay leegtahay. Qiimaha koowaad x wuxuu leegay 1. Qiimaha kalena x wuxuu leegaanaa x minus 1 is equal to 0. 1 ka dhanka soo mari, x2 waxay leegtahay 1. Marka halkan waxaa ka cad qiimaha x inuu 1 leegyahay. Yaani labada dhinacba x wuxuu leegay 1. Coordinates kale ee diriya waxay kala yihiin marka aan rabo inaan raadiyo waa x iyo y. X waa haystaa 1, y ayaa iga maqan. Okay, y san ku raadinaa original equation kan ku laabanaya ama function ki asalka ahaa ayaan dib ugu laabanaya oo ahaa y is equal to 3x cube haraba x cube minus 3x square plus 6x plus 2. Function ka asalka saanu u qorna x na ay leegtahay one. Meel walba x ku jirto waxaan ku bedelaa 1 aan ku bedelaa 1 cube minus 3 lagu dhuftay 1 square plus 6 lagu dhuftay 1 plus 2. Okay, 1 cube 1 leeway 1 square lagu dhuftay 3 waa 3 leeway 6 times 1 waa 6 way plus 2. Okay, labadan negative 3 plus 6 waa 1 plus 3 ay iga soo baxay salkaas plus 2. Okay, intaan isku dar marka intaan marka isku dar waxay leegtahay 6 way leegtahay oo qiimaha y ay tahay. Marka coordinates ka la iga rabay oo x, y wuxuu leeyahay 1 oo awal aan soo helay oo 1 ah x iyo hadda oo 6 aan soo helay. Marka x iyo y waxay kala egyihiin 1,6 halkaas ayaan uga gudubnay. Equation-ka ugu dambeeyay waa calculate the gradient of a tangent to the curve at a given point. Equation-ka qaybtiisa A waxay u qorantahay saane u qorantahay y waxay leegtahay radical x open bracket 2 minus x saanu u qoriyaa. Marka waxaan laga raaa kan inaan asigana tarjintaha bar ay ka taabanayso inaan raadinaan laga rabaa. Okay, ama tarjintahana laga rabaa Soomaan. Okay, radical x 2 minus x expand ayaan ku sameynaynaa bracket kan ku furaya. Ku fur waa 2 radical x, radical x lagu dhuftay x waa x radical x. Okay, 2 x radical x waxaan u qori karnaa x power 3 over 2 saana u qori karnaa radical x radical x. Say ku imaata marka waxaa laga yaabaa inay weydiinays y say ku imaata waxay ku imaata radical x waa square root of x Soomaan oo ku dhacsan x y Soomaan. Tan x gudaha ku jirta saasaan u qori karnaa x power ahaafaan u qori karnaa oo lagu dhuftay x power 1. Okay, labadan x markii ay isku dhacaan waxay ku siinayaan x 3 over 2. Okay, haddaan aan fahmin waan ku celinaynaa. Okay, qaybta hoosaan aan ugu celinaa fiiri ila soco x power ahaaf waxaa waaye radical x saas loo qoraa lagu dhuftay x tan kalaan banaan ka taalo. Marka maadaama common ay yihiin hooseeyaha hal x ka soo qaado indexkan soo qaado isku dar multiple markay yihiin ama laba shay oo isku eg marka la isku dhufanayo powerkooda waa la isku daraa basekan hala laga soo qaadaa oo multiplication index added together waa la isku daraa. Okay, marka powerka half iyo 1 ay kala ahaayeen isku daray 1 plus 2 waa 3 over 2 saas ay ku imaataa. Marka sidaad intaas waa elefanti aan umaleya. Okay, marka meeshaas waxaan ku bedelnaa qaabkaas function kisiisa u soo qoro 2 radical x minus x power 2 over 3. Okay, 2 radical x na waxaan u qori karaa x taas radical ku jirto power half aan ka dhigaa mujada minus x power 3 over 2. Okay, haddaan differentiation ku sameynaa half oo ku dhufto 2 times half oo ku dhacsan x power half minus 1 minus x oo ku minus 3 over 2 oo ku dhacsan x power 3 over 2 minus 1. Okay, labadaas way isla baxaan. Inta maxaa kaga soo baxay x power half ayaa kaga soo baxay salkaan maadaama aan baa negative half aan rabaa maadaama half laga jaray 1 waxay ku siinaysaa negative half halkaas. Okay, LCM-ku waa 2 u qaybi waxaa ku soo negative half ku soo baxaysa okay minus de qaybtaana 3 over 2 powerka hadda kala jirtiina LCM-ku waa 2 lagu dhufay waa 3 laga jaray 2 LCM 3 laga jaray 2 waa hal.
marka x baa half y halkan oo positive ah. Okay, maadaama power kan negative uu yahay, waxaan u qoreynaa midan, waxaan u qoreynaa reciprocal ahaan u qoreynaa si aan negative kaga saaro. Okay, wuxuu noqonayaa 1 all over radical x negative ku ka baxay mujeeda minus 3 all over 2 kan asigana waxaan u qorayaa kan, laakiin negative kum jir positive way saray u ahana qaybta sar u qaadana radical x saas oo qorni mujeeda. Okay, root saas waxa laga baxayaa. Okay, x nu waxay leegtahay la 9 bay leegtahay oo su'aasha hore loo sii dib hadaan u fiirino function ka marka y intaas uu leeka x intaas uu leeka y 9 uu leeka, marka bar waliba x ku jirto 9 aan ku bedelaa, meel waliba x ku jirto waxaan ku bedelaa 9 aan ku bedelaa 1 oo laba radical x 9 ku bedelo minus 3 lagu dhuftey radical 9 de all over 2 de, marka meesha aan fududeeyo meeshaan aan fududeynaa radical 9 waxay leegtahay 1 all over 3 yaani square root ka baxay waa 3 minus taas square root ka baxay 3y times 3 all over 2y. Okay, 1 all over 3 minus laba square root waa 9 laba stige laba lcm ku meeqaway waa 6 lcm ku 3 iyo 2 lcm ku waa 6 qaybi 6 3 u qaybi waa 2 2 halku dhuf waa 2 6 2 u qaybi waa 3 3 9 ku dhufo waa 27 kala jar marka 2 laga jar 27 waa negative 27 ishan loo stigay 6 qaybtaasna halkaas ay ugu gudbay. Waxaan aadeynaa qaybta ugu dambeysa oo b question ka lixaad qaybtiisa b ay ugu gudbay saas uu qoran yahay function ka saas uu qoran yahay. Marka waxaan sameeyneynaa function ka iyo qor y is equal to 6 minus 4 x all over x halka x na ila egtahay negative 2 waxaa laga rabaa gradientkiisa laga rabaa ma dy all over dx kiisa laga rabaa. Waxaan u marayaa wadada imidii hore u soo maray laakiin slightly different waxay yaray kala duwan yihiin. Waxaan sameynayaa aa u kala qaada function kan 6 all over x minus 4 all over x saas aan u kala qaadaa si aan u fududeeyo labadaas isku fududeey 6 all over x minus 4 function ka taas ay soo baxay. Marka hadda ayaan derivative ku sameynayaa all over x waxaan u qorayaa negative baa 1 amal 4 waa constant value, constant value in ever uu leegay waa iskaga soo tagaya. Okay, meeshan derivative aan ku sameynaa 6 6 oo ku dhacsan negative 1 x negative 1 negative 1 negative 2 waa 6 lagu dhuftey negative 1 waa negative 6 baa waa negative 2 x baa waa negative 2. Okay, waxaan u qorayaa marka functionka si negative ka aga saaro powerka waxaan u qorayaa reciprocal ahaan waa ka saa negative 6 oo laba x baa waa 2 halka x na ay la egtahay aanan lahay negative 2 ay la egtahay, marka barta x ku jirto waxaan ku bedelaa negative 2 negative 6 oo laba negative 2 square 6 kor y negative 6 hoosna positive 4 y negative ka laba jeer isku dhacay positive noqonaya. Okay, meeshaan isku fudey marka by 2 waa 2 by 2 waa 3 negative 3 all over 2 gradient da barta ayna siinayso waxay leegtahay negative 3 all over 2 ayaay hadaad ka heshay exercise 6.2 aan soo wadnaana la soco muuqaalada kale aan soo wadna insha Allah.